habeenkii xalay ka qabsoontay magaalada Nairobi madax sharafeed oo fidinta dalal raisul wasaaraha hore ee dalka Kenya Mr. Raila Odinga taasoo kulmisay mudan iyo marti sharaf kala duwan oo gooray waxaalkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland iyo wakiilka dalka Kenya oo fadhiya Soomaaliland kuwaas oo si isku mid ah ugu mahadnaqay cid kasto ka dambeysay agaasinka xafladan on behalf of my delegation aku hadlayaa magaca waftiga waxaan u mahadnaqay shacabka reer Kenya iyo xukuumadda sida ay noogu sameeyeen soo dhaweynta diiran are also to the Somali people of Somali origin Somaliland origin in Kenya we thank you very much for the warm welcome mudaniyal iyo marwooy iyo qolada aanu ka faa'iideysanayo fursadan inaan u mahadnaqo dadka reer Kenya iyo xukuumadda lahayd google diga madasha inay ka qabsato dalkan danka kale waxa halkaas si muuqle uga hadlay qadiyada Soomaaliland raisul wasaaraha hore ee dalka Kenya Mr. Raila Odinga ahna wakiil ka mid ah Yurub oo qaabilsan kaabayaasha dhaqaale kaasoo sheegay in Soomaaliland tahay mid xaqiiqa waxaan haystaa fursad aan kula hadlo dhammaan ururada caalamiga waxaan la hadli doonaa UN ta and I talked at the Chatham House ka ee London hore ayaan uga sheegay kama qoomayna in ay dhalaado Soomaaliland waa xaqiiqo adduunka ay ku nool yihiin regrets and I'll say it again and I'll say that Somaliland is a reality that the world has lived with. adduunyadu waa inay la timaadaa xaqiiqada oo qaateen Soomaaliland si wadan doonto adigeeda ay u jirto dalxan iyo sida ugu dhaqsaha badan iyo anku aqoonsadaan waana mid u wanaagsan qof walba survive and exist as a country and that the sooner the United Nations recognize this the better for everybody ugu dambeyntii waxa isna ka waramay xiriirka labada dhinac ee Soomaaliland iyo Kenya madaxweynaha Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Kenya His Excellency Uhuru Kenyatta martiqaadkii uu fidiyay aniga iyo waftigeyga socda oo ka tarjumaya taariikhda qotada dheer ee ka dhaxaysa Soomaaliland iyo Kenya iyo nid wanaaga iyo mustaqbalka wanaaga ay doonayaan labada dal ee ka wada tashadaan iyada oo ka tarjumaan martiqaadkaasi aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shacabka Kenya madaxda dawladda madaxweynaha iyo waaya aragga siyaasiga ah ee Prime Ministerki Kenya imkana ah oo qaybsanaha midowga Afrika arrimaha isgaarsiinta ama infrastructure-ka oo runtii abaal weyn kula Soomaaliland fagaaro walbana si bareer uga taageera qadiyada Soomaaliland dhammaantood oo mahadnaqaya waxaan mahadnaqayaa caawa His Excellency Raila Odinga Prime Minister oo nagu marti qaaday cashadan inuu sameeyo dadkan isagu yeeray oo xaflada halkan nagu casuumeynaya waa taariikh gaar ah oo aad iyo aad u mahadnaqayno inta ka soo qayb gashayna waa u mahadnaqayeen dhammaantood waxaan ku darayaa mahadnaq waftigiina ugu yimid Soomaaliland oo hoggaaminayay xildhibaan Maxamed iyo waftigii la socda uu ka mid ahaa Mr. Baal Xaaska Maxamed iyo inta kale la socotayba sidii cadayd ee ay noogu warrameen heerka ay ka taagantahay Kenya in mustaqbalka Soomaaliland iyo Kenya ay wax wada qabsadaan oo xagga wanaagga iyo nabadda iyo horumarka u dhaqaaqaan iyaga oo leh taariikh iyo system isku mid ah oo hore ugu jiray inuu ka dhexeeyay curriculum-ka tacliinta sharciga language wax ku baranayaan iyo dhaqan ahaanba ay ka midaysnaayeen in maantana mustaqbalka dib loo wada qaado si wacan ugu sharxayna aad iyo aad baan u mahadnaqayaa ugu dambeyn waxaan jecelahay inaan mar labaad ku casuumo His Excellency Raila Odinga Prime Ministerka imikana ah odayga u qaabilsan Afrika arrimaha isgaarsiinta iyo infrastructure haddii uu dhowr sagaashankii uu arkay Soomaaliland say ahayd iyadoo guri wada qaawan yihiin iyadoo meelo dariiq walba ku qaxayso iyadoo magaalada biyo lahayn iyadoo oo dadka la fi qaar aan la aasin hadduu taa ka soo argagaxay waxaan jecelahay inaan maantana mar labaad ku marti qaado uu eega kartay dadka Soomaaliland se u dhiseen magaalada labadii magaalada ka tagay kuwa kalaba iyo talaabada ay sameeyeen keligood weliba qoladiina ka soo jeeda Soomaaliland oran jiray inaa aragtaan sawirada sidoo kale talaabada ay qaaday dadka Soomaaliland
مركزها قرنطرها الأمور كودة هي كرتيدودة هي مرحلة هاي كبد بيان هي أو كري قوت قوت الشري تاسون قنط وتوه الجزاء قف كي أركوا مركز أودين قبل رباط حكوا عسمية إنه أركوا بالمات مقالون كي أرجسية بربرة هور مركز أي سمية ده أول بق هذه أخبار لكم هذا قيا قرر هانس ذلك كينيا يمد حديثة يأتينا عوالك سواقين كشي محمد صومالي ستار تي في أرجسية